runtii sharafayno tahay inaan ka soo qayb galno shirkan aadka u muhiimka ah ee caqoos wadaartiga ee loo qabanayo xildhibaanada gobollada iyo degmooyinka caasimada halka soo sigaada. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha sida dhow ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose, dhowr wasaaradood oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Shantaa wasaaradoodba waxaan ku leenahay caasimadda Hargeysa guddida kagarniqidda dhulka. Runtii wasaaradahaas iyo dowladaha hoose mar walba way isa soo galaan. Wasaaradda Horumarinta Beeruhuna way uga dhowdahay cid kastaba maayarada iyo xildhibaanadaba, maadaama aanu isku shaqannahay. Magaalo kasta oo la nashqadaynayo waxa la nashqadaynayo waa beero. Beerahan waxay hoos yimaadaan oo xukunta wasaaradda Horumarinta Beeraha. Marka sidaa darteed shaqooyinka aynu wada qabanna aad bay u badan yihiin. Waxaan iska soo galnaa iyadana wasaaradda beeruhu waxay ku hawlan tahay runtii qarankan inuu gaaro isku filaasho ama inaynu ku dhowaano in dalkeena aynu wax kala soo baxno ama noqoto dhinaca khudaarta geedgaabta oo intiina madasha fadhidaad ka dheegsantihiin inay runtii inooga timaado waddamada aynu jaarkana khudaar inooga timaado. Aanad ogtihiin tirada ay Soomaaliland intaynu leegnahay. Dhulka waxay haysana baaxadiisa, nimcooyinka roobka Ilaahay nagu manaystay, iyo ciidda aynu haysano qiimo badan, iyo ilaa imiku haddan wey khudaarta dibadda inooga imanayso. Runtii si aan bartaao uga baajino ama aan wax usoo dhaweyno, wasaaradda horumarintu waxay ku dadaashay in dadka ay ku dhiirigeliso inay dalkooga wax kala soo baxaan. Dadku dadaal badan bay sameeyeen. Waxyaabihii caalamka soo saarka kordhin lahaa ayaanu keennay, sida guryaha dadan ama waxaa loo yaqaano greenhouse-yada oo runtii dalka aad iyo aad gobollada iyo degmooyinkaba aanu ku dhiirigelinay ama aanu keennay wax badan. Marka wax soo saarka dalku runtii kor buu u socdaa, aad buu wanaagsan yahay. Caqabadaha laakiin jiraa. Caqabadaha inta badan ay ka soo cabanayaan dadkeena beeraleyda waxaa ka mid ah in waqtiga khudaarta dalku soo go'do ay khudaartii waddamada inooga imanaysa aad u badan tahay. Wiikii dhoweyto wasaaradda maaliyadda waxaan ka wada hadlaynay sidii balaanu kantaroolan khudaarta dibadda inooga imanaysa, si khudaarta gudaha ka imanaysa ay kor u soo kacdo. Waayo cabashooyin badan baa jira oo aad u fara badan oo ku soo hoobanaya ama soo gaadhaya wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cabashooyinkaasi waxa weeye waqtiga wax soo saarka khudaarteennu soo go'o in khudaarta Itoobiya inooga timaada ama xagga yimanta wax inooga imanaya ama dowladaha kale inu jaarkana inooga imanayaan ay badanyihiin. Taasaynu doonaynaa inaan boolasi ama siyaasadnu ka yeelano wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo maayarada degmooyinkuba. Waan idinku soo soconnaa. Waxaa runtii aynu u baahan nahay inaynu ilaalino. Waxaa jira meelaha ay ku ganacsadaan haweenku oo lagu iibiyo raashinka dalka ka soo go'a. Meelahaas waxay ku jiraan, waad aragteen, meelaha galleyda iyo hadhuudhka iyo qamadiga iyo lagu iibiyo caasimadda Maayo-Goboleedyada arka laga yaabaa waa xidhiidhi weyn. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeena inaad ka gacansiisan meere magaalooyinku, meelaha wax lagu iibinayo in dadka meelo bannaan oo wanaagsan loo sameeyo, meelaha danta guud ee laga jarayo beeraha in dadka sariimadaha iyo loo raro meelaha lagu iibinayo khudaarada. Waa inu cidhiidhi dareemin inaad dhaadheer u yeelataan meelahaas oo kale. Aad baan nagu dhiirigelinayaa inaad nagala shaqayn doontaan runtii sida aynu u kantarooli lahayn waxyaabahan dibadda inooga imanaya oo runtii aanu dhowaan samayn doono meelaha ay wax ka soo galayaan inaanu wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay dhigi doonto khubro ku takhasusay dhinaca beeraha oo eegi doona siirarka iyo waxa dibadda inoo imanaya oo runtii cudurro badan xaggii beeraha dhibaata naga haysato. Xilliyadan hadda aynu ku jirno oo sanadkan roobkuba aad u yar yahay, haddana waxaan dareensanahay
وحصوصار بمركو ما في عن مريو أيها واحد يقول بلا مية عيان يدباتوا في رقلك تاسو واحد كلمة هنا وحيابان دبنت أي نوع إيمان أيها أيها أنت بدن دباتوا لوجيستي تانو حنو قصة ما إني سيدنا كاترول لهين عيان وبدنا أيها دنا وفتي مركم يلا بدن وياه دفر بدن أيها نسوا سوا كلنا فنتي دولا هوسة وحنو بعدين إني نديري كلنو وحيد لك إنك سوق عيا وحد بده كإيمان إني أنا إسكت كام ترونه إنه بعنا ما قطعت سنتو إن كل إيه إن كود شغيت رونه كدي هذا كعند نخدر دول ك عشان تحنوت وزارة ده سنو و و وده شغيت في عام باين إنك ده حيسة ولي دينه ما يبغى إنه لك كل بالك يا ما أديات بعنا فنتي مرلا بعدين ما سدحات بهو سلام يا اللي بعنا ده يوعد سواق مقابل سيبا حفلة عن لا هاي حلبة قادين إلى وحنا كبرينا حلقة قادين الله ينقوا أسطرة وهذا هو شقير اسم وقرن كيني يدد كيني أقوال هبدا يجري دباتوين كجرا إن أذكرت دبالتهم في الدنيا سليل رضا باين سار إلى وحنا كبرينا إن أبنغتان مزولي ده إنه إلى هاي إنه كان نسيه